الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأبو هريرة سكندري سكول ومادتي هيستوري فورم 3 جابتر 6 ديموكراسي عن هيومن رايتس وعشر كيك فواد معلم كنوع عبد الرحمن هيستوري كسور دوادة عشر هذه نيتحناها وحين قادر ديك دون نهدي لهي لهذا جابتر كينا جابتر 6 oo noqon doona markaasi waxa weeyaan ee chapter ka kooban laba qaybood labada qaybood oo kala ah tusaale ahaan democracy and human rights waa laba kelmadood ama laba erey oo dhigayna daaliyay xeer galbeedkuna ay markaasi waxa weeyaan ay aad iyo aad markaasi waxa weeyaan media hoga ay uga sheegaan uma baranayno inaynu markaasi waxa weeyaan ay wanaagsan yihiin uma baranayno inay yihiin laba erey oo markaasi islaamka markaasi waxa weeyaan dhexdiisa qiimo ku leh tusaale ahaan uma baranayno inaynu kaga daynayno waxa weeye gaalada iyo reer galbeedka laakiin waxaynu u baranaynaa balanta aqoon ahaan inaynu garanno nagoo ummad islaam ah labadan erey iyo islaamka iyo markaasi halka uu ka taagan yahay ma laba ereyo waxa weeye markaasi waxa weeye munaasab ku aba islaamka dhexdiisa mise waa ereyo aynaan markaasi waxa weeyaan islaamka aan u ogolayn way noo kala iftiimi doonaa insha allah marka aynu chapter-ka gudagalno wax badanna waynu ka fahmi doonaa aynu ku horeyno labada erey ereyga hore oo la yidhaahdo qaybta dimuqraasiga waa dimuqraadiyadda waxa la yidhaahdo dowlad waliba ama luqo walbaafkeedunba lagu sheegaa sidaas daraaddeed dimuqraasi waa dimuqraadiyad ereygan originaly waxay uga soo jeedaa waddanka greega ama ilbaxnimadii greek civilization ama ancient greece ayuu ka soo jeedaa asalkiisu waa laba erey oo mutrakaba ama laysa saaray oo laysku markaasi waxa weeye rakibay labada erey waxay kala yihiin demos iyo kratos demos markii luqadda af ingiriisi loo bedelay waxay noqotay people ee kratosna waxay noqotay power oo rule waxa weeye waa people and power waa awoodii iyo dadkii weeye markii macna ahaan democracy la macneeyeyna meaningkeedu waxa uu noqday the rule of the people the rule of the people waa xukunkii dadka dadka waa xukuma shacabka xukunka iyo awoodda iskale saas daraaddeed baa waddamada dimuqraadiyadda sheegtaa amaba se waxa weeye ku faanaa waxay leeyihiin shacbiga waa xukuma sida wax u xukumaana waxa weeyaan iyagaa soo doorta cidda xukumaysa definitionka ereygan la yidhaahdo waxa weeyaan democracy sida uu ku define gareeyey madaxweyne maraykan oo soo maray maraykanka waa madaxweynihii 16-aad ee maraykanka Abraham Lincoln democracy is a government of the people for the people and by the people dimuqraadiyaddu wuxuu yidhi waxa weeyaan waa democratic government waa dowlad dowladdaasi waa ay dadka iska leeyihiin oo dadka u adeegtaa for the people dadka u shaqeynaysa and by the people dadkana ka timi markeeda horena waxa weeyaan dadkan wax xukumayaa dadkii ka soo jeedeen dadkaana ay u shaqeynaysaa dowladdu saas daraaddeed dadka iyo dowladdu way isleeyihiin definition kiisaas waxa uu noqday famous definition waxa weeyaan waa definitionka ugu caansan buu noqday ay yeelato ereyga la yidhaahdo democracy sidoo kale waxaad ku define garan karaysaa democracy in other words it is the government controlled where dowlad ay xukumaan by the citizens muwaadiniinteedu either directly si toos ah or through representatives ama waxa ay xukumayaan si toos ah ama si dadban wakiilo waxa loo jeedaa dowlad dadkeedu ay xukumaan dadkeedu waxay soo doortaan cidda xukumaysa waa presidential elections waa doorashooyinka madaxtinimo foodka ayaaba markaasi waxa bixinaya citizenska waxaanay siinayaan candidate-ka marka murashaxa madaxweyne haddii ay shacabku u codeeyaan oo cod shacbi ku joogo meesha waa democratic government dowladdaasi waana direct democracy haddii laakiin madaxweynaha ay soo doorteen xildhibaano xildhibaanadaasuna ay soo doorteen niman la yidhaahdo markaasi waxa weeye oday dhaqameedyaduna ay beelaha matalaan iyo reeraha iyo shacabka ay matalaan dee dowladdaasi waa waxa weeyaan waa ishag parliamentary wey parliamentary election doorashadaas waxay noqonaysaa parliamentary election madaxweynaha haddii baarlamaan soo doorto waa parliamentary election haddii shacabku soo doortana waa presidential election marka dadku waxay ugu lug leeyihiin dowladdan either directly waa toos bay u doorteen madaxweynaha or indirectly waxa weeyaan baarlamaan bay doorteen baarlamaankaasuna madaxweynu sii doortay
aspects of demography qaybay leedahay dimuqraadiyaddu waxay gashaa qaybaha nolosha oo dhan politically way gashaa siyaasadda way gashaa socially-na way gashaa economically-na way gashaa dimuqraadiyaddu marka bal hadda aynu qaybta tusaale ahaan qaybta political aspect it refers to a system of government waa nooc dowladeed ama nidaam dowladeed in which people are directly involved in the rule dadku si toosa ay gacmaha ugula jiraan oo ay markaasi involved ugu yihiin in the rule xukunka or through their elected representatives ama sade waxa ka qayb qaadanaya oo markaa gacmaha kula jira cidii iyagu markaasi waxa way doorteen wakiilada ka ahaa sida tusaale ahaan golayaashii oo kale ama baarlamaanada oo kale marka political aspect of democracy waxay sheegaysaa nidaam dowladnimo oo ay dadku ka maqan yihiin ma jirto dadku waxay toos ugu lug leeyihiin dowladda iyaga doorta cidda xukumeysa ama cidii ay doorteen baa doorata kaasu waa political aspect wala ta qaybta socialka aynu eegno this aspect stresses the value of human dignity waxa weeye qaybtani waxay xoogga saartaa qiimaha iyo sharafta uu leeyahay qofka bani'aadamka yihi as being beings choose their own lifestyle and give others a chance of choosing theirs qaybtani waxa weeye waa qaybta bulshada markaas ay qusaysay dimuqraadiyadda oran mayno waxa weeyaan waa sax laakiin socially dimuqraadiyaddu way baabisaa bulshada waayo qof walba waxay leedahay qof baniyaadam ahoo waxaa tahay markaasi wax weye sharaf leh waxaad xaq u leedahay inaad u noolaato sidaa doonayso your own life style hab nololeedka adigaa iska leh saa doonto u noolow saa doonto u xiiro saa doonto u labiso saa doonto u soco saa doonto waxa weeye yeel waxaa doonto samee waa xorriyad waxay siinaysaa markaasi waxa weeyaan mudlaqa oo markaasi waxa weeyaan aan wax loo xakamaynaya aanay jirin qofka markaad ku tiraahdo war saaya saa diinta islaamku ma ogola ama dhaqankeenna waxa weeye magaraan saaye maaha waxa weeye saaya saa iska da waxa ku oranaya waxa weeye waa wadanku waa dimuqraadi that means the social aspect kaasoo haysta isagu qof yacnihi si markaasi waxa weeyaan waxa weeyaan u nool markaad aragtana war saasi si waxa weeye diintii nafartay maaha kadaa markaad ku tiraahdo wax lagu dimuqraadiyadu waxay ku leedahay qofka chaniskiisa siiba ay markaa ay ku leedahay dimuqraadiyadu taasuna bulsho islaam mar haddaynu nahay noo wanaagsanaan economic aspect waa qaybta dhaqaalaha this aim is at providing equal opportunities to all citizens and seeking to eliminate exploitation to humans by others qaybtani waa qaybta sheegaysa inay muwaadiniintu helaan equal opportunities to all citizens fursado isku mid ah waa inay fursadaha dhaqaalaha isku wada mid noqdaan waa in meesha laga saaraa what we call exploitation of to humans by others inay dadku isatoonsadaan is-abiidsadaan ay dadku waxa weeye isku takrifalaan ay waxa weeyaan waxa weeyaan ay markaasi waxa weeyaan haa waxaasoo dhan waxa looga jeedaa inay dadku sinaadaan oo sinaantii taasina waa qodob marka horeba diinta islaamka ay nafartay oo aynaan odhan karaynin dimuqraadiyadda ay noo sheegtay types of democracy dimuqraadiyaddu waxa weeye waa noocyada ay dimuqraadiyaddu tahay tusaale ahaan waxaa ka mid a biyor iyo imbiyor Bior were direct democracy. This is a type of democracy where the people are directly involved and participate in decision making. Dimuqraadiyadda nooca direct loo yidhaahdaa waa halka ay dadku toos u dooranayaan madaxweynaha isla markaana ay qayb uga yihiin dimuqraadiyadda. Indirect representative democracy. Tanna waa taani toos ahayn waa tii parliamentary-ga ahayd. In this type, citizens exercise their right in decision making and not directly as individuals but through their agreed representatives. baarlamaan baa gacmaha taagaya laakiin shacabku si toosa uma dooranayo madaxweynaha waa tii aynu odhan jirnay indirect democracy advantages bay leedahay dimuqraadiyaddu faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah ortatee waa habka ugu caansanba waa iyagaa sheegaya faa'iidooyinka laakiin nagu dimuqraadiyaddu faa'iidaay leedahay odhan mayna xagga islaamka most popular form of government since it is founded on the consent of the people kalsooni shacab bay ku salaysantahay saas daraaddeed odhan mayna waxa weeyaan waa waxa weeye faa'iidaay leedahay